gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada hargeysa oo u jiifo xanuun abwaan cabdulaahi xirsi baarleex ku booqday maanta waxaana ku wehelinayay gudoomiyaha booqashadaasi mas-uuliyiin ka mid ah xisbiga mucaaradka wadani waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey xogeeyaha cadaaladda ee xisbiga wadani barkhad jaamac batuun iyo xuseen axmed caydiid oo ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka wadani kastoo joogto gaar ahaan bulshada uu abwaanku ka soo jeedo qurbaha inay xoog uga kacaan inay waxtar muuqda soo taraan inay ilaahay subxaanahu watacaalaa u baryaan inuu caafimaad saraacana siiyo ummadda soomaalilandna waxaanu ka codsanaynaa waa la arkaya xaaladiisa cid aan ilaahay ahayn oo u maqan maanta ma jirto cayilad ahaanna dee waanu dadaalaynaa laakiin in wax la soo taro oo wax weyn loo soo taro abwaanka waan rajaynaynaa insha allah biidni illaahi tacaalaa ilaahayna isagana caafimaad ha siiyo halayna wuxuu sheegayey dhaqaale uu ka qaadan jiray madaxtooyada in looga gooyey wadani baa tahay ciyaalkiisiina balaabiil yahay hadday taasi jirtana waxaanu leenahay madaxweynaha qaranka madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa ka wadaniga iyo ka kulmiyaha iyo ka u cidkaaba adigaa u hooyiya aabaa maanta adaa qaranka u dhaartay adaa hogaamiyihii ummaddaa ummadaada in naxariis la ku eeg hana kula ficiltamin xisbi buu hebelahaa waana dadka ilaahay subxaanahu watacaalaa kugu naxariisanaya kaalmadooda weeyaan kulli xaruunka abwaanku muddo horena waa ka cabanayay ilaa doorashada ku oran raahanti waa cabanayay laakiin intuu dhuldhiciisu noqday waa imaka bara waa dhowaanuun ayuu u dhuldhacay runtii dedabad mooyaane malaa arrimaha wadnaana gudaha waxba lagama qabto gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro ayaa ugu baaqay bulshada reer somalilan in gargaar lala soo gaadho abwaan cabdulaahi xirsi baarleex oo xanuunkiisa lagu daweyn karo dalka dibaddiisa bismillahi raxmaan raxiim marka hore ilaahay baa mahad leh inaan noo suurtageliyaan soo booqanno abwaan baarleex waa abwaan qaran oo qaranka dhammaantii abwaan u ah iyo dhammaan dadka af soomaaliga ku hadlaba waxaan marka hore uga baryaynaa abwaanka in ilaahay caafimaad siiyo degdega xanuunka haye ee kaarkiisu hayana ilaahay ka jebiyo waxaan kaloo ugu baaqaynaa dhammaan taageerayaasha xisbiga wadani iyo dhammaan cidda dadka somalilan dhammaantii iyo qarankaba inay gacan ka geystaan in dhakhtar la geeyo oo la soo daweeyo abwaan baarleex insha allahu xisbi ahaana wixii tamartayada waa la dadaalaynaa haddii ilaahay ka dhigo ilaahay baana caafimaad ka bixiya ilaahay baanu caafimaad uga baryaynaa isaga iyo reerkaba u ducaynaynaa runtii waa kuwa ana waxaanu kaga wakiilnahay safarka booqashadayada dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga heer kastay yihiinba waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha xisbiga ee banaanka joogana dibadda qurbaha inay qeyb ka soo qaataan taakulaynta lagu daweynayo waxaanu runtii go-aansanay inaanu hawsha intii aanu ka qaban karaynay aanu ka qabanno hadday tahay in basaboor kiisa oo dhacsanaa loo cusboonaysiiyo si dibadda loogu qaado insha allaahu waxaan la xidhinay xidhiidha dibadda oonu ka codsanay diyaarna u ah inay gacan ka geystaan baaqii hore aan u jeedinay taageerayaasha xisbiga dibadda iyo gudahaba iyo qarankana waa ku soo celinaya insha allahu hawshii waanu bilownay anagu waa ku guda jirnaa ilaahay baan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo abwaan cabdulaahi xirsi baarleex oo hadalka karayn ayaa hadallo mahadnaq ah u jeediyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani iyo mas-uuliyiinta maanta soo booqday ilaahay baa mahad leh jirraa igu jabtay caafimaad baad moodaa inuu itaabtayba qalbigiibaa ii hagaagay oo u mahadnaqayaa booqashadii soo booqday mudanuhu cabdiramaan cereey inta la socotaba ilaahay idamkiisa saadii soo booqateen malaayi waa idin soo booqato khayr baan idin rajaynaya.
مختار اسماعيل علي تي في يونيفرسال هرجيسا.